سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامته إذا كين بأمريكا ستود دوني دا نغا مغلسان هالكني وراديو توكهرر نغستيال وحانو ما تا إذين هينا أما قلبتا آنو إذين هينا وريسي آنو ليلني محمود موسى أو أه قدوميها قدي دا صاحب رواقو أو يساو كسو غن دلك النوروي محمود أيا وايادا وحا أو صفر كو غالا بحينا يي عرهيغا إنجريسكا يو taaso uu ku soo gabagabeeyay dalka Norway safarkan ayaa waxa uu isugu jiray safar shaqo iyo mid isaga u gaar ahaa haddaba maxamuud ayaa wareysiga waxa aanu kala yeelanay wadadii cadeed hawlahaadii halkay marayaan dawladda in qaaraan ka soo gaaray iyo in kale iyo habka ay imika doonayaan inay ku waajahaan sidii ay qaaraan ugu urul lahaayeen dhismaha wadada cad ee isku xidha magaalada Hargeysa ama ina guuxa oo isagu ku yaala xadka Soomaaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale Maxamuud waxa uu ka warramayaa dhinaca siyaasadda iyo sida ay u waajahaan xubnaha ku hadla afka beesha taba wareysigan oo dhinacyo badan taabanayay aan idii kala baxo Maxamuud iyo wareysiga. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maxamuud Muuse gudoomiyaha guddida saxan barwaaqo marka uu isagu ku soo dhawaa wareysigan. Waan dhowahay walaal, cabdi waxa waan dhowahay. Maxamuud waxaad maalmahan aad ku sugnayd dalka Ingiriiska oo aad ku dambeysay imakana dalka Norway ee ujeedada safarkaaga adigoo noo yara sheegaya maxay dahray kulli laba arrimood ay isugu jirtay oo intii aan gaadi karo hawshii wadada cad iyo danayaasha wadada cad ba inaan hawsheedii ka shaqeeyo aan dee galo waan ku jirtay arrin kulli shaqsiyani way jirtay oo dee aniga xaggan baa reerkiiga degan yahay markaa waynaan sanadkii kulli mar soo dulmara waan gartay kulley taa wadada cad ayaan wax kaa weydiin doonaa kulley su-aalayguna laba qaybood ayay dhowr qaybood ayay noqon doonaa bal aan wadada cad kasoo horeeyo oo dadku ay aad u xiisaynayaan ishuna ay aad ugu soo jeedo hawshii wadada cad haddeer halkay maraysaa isaga wadadii halkay laftigeedu maraysaa alxamdulilah rabbilcaalamiin walaal meel wanaagsan bay maraysaa laba bilood horteed waxaanu bilownay inaanu isku xidhno in naga dhinnayd oo markii hore ay ahayd qodada wasaaradda duulista hawada iyo munishiibiyadu inay dhammayso laakiin markii afar sannood aanu sugaynay markaa iska qabsannay oo ah halkasoo ay ku kala baynayaan wadada bildhigubidle iyo tasalaxle marka meel siroga layidhaa ayaa laba kilomitr iyo bad baa ka harsanaa oo aada dadka u dhibay oo wadadii oo dhanba yacni socodkeedii aada iyo aada dhibaato ugu sameeyey taasaanu samaynay onu hortanid iska dhameeya wadada waxaa ku dhex jira briishkii ugu horreeyey ee biyuhu hoos marayeen oo aan hore aanaanu samaynin insha allah oo intii aan ka tagnayna aan doonayna aan samayno wadada intaa labayo intaas waa dhammaatay laba kilomitr iyo badh oo isku xidhay labadaa wado ee madaarka dabarkiisa maraysay waxaa iyaguna imanka la bilaabay oo socda haddii aanay bilaabin intaan kasoo maqanay bilaabmayey dayactirkii wadada intii aanu sameynay ilaa qoolcaday oo ah 4 iyo 30 kilomitr dayactirkeedii oo dhan baa iyadana imanka la bilaabayey dayactirka waxaa ku jira 2 kilomitr oo aan dib u dahaar u saarayno oo jay iyo daamirba u dhigayno oo halka ugaasha yar laydaa eriyadaas ayaa ku jira intaa markaan dhameyno waxaan jecelnahay inaanu u gallo roogku baana awalba sugeynay ilaa 2 kilomitr aanu banka gallo oo halkii qoolcadi aanu kasii bilowno wadada halkaasay joogtaa se waxay de mar walba ku xidhan tahay sidii dadku uga soo qayb qaataan horumarkaas u degdegayaa ayagu shaqada wadada u degdegaysa ay u soconaysa marka laga tago dadka isxilqaamay ee iyagu qaaraan maxay qaaraanka iskoodu bixinaya xaggii xukuumadda waayadan wax mayday kasoo gaaray inkastoo sheegtay in dowladdii hoosiyo iyo wasaaraddii duulistaba ay kaga baxeen haddana maxaa rajo ka qabtaan maxaa idinka soo gaaray bal halkaa dowladda iyo maarata wixii laga heli jiray dowladdu labadii wejiyii hore way ka qayb qaadatay oo wejigii waxay baxsay 12 kilomitr bay intay baxsay ahayd laakiin wejiga saddexaad weli waan ku sugaynaa laakiin waxba nagamay soo gaarin dee sida ay waxnoo soo gaaday allahu yaclam imikana waa waqti aad mooda doorashooyin baa la galay oo aad kala guur baad moodaa marka xaaladdu sidii dee markii ugu horreysay dowladda kulmiya qabsatay ay ahayd maaha dee markaa garanayno waanu filaynaa nuqdeeba soo gaaday dowladda waa ka sugaynaa laakiin waxba nagamay soo gaarin ilaa hadda
لكن ما لها بشيء إنه عدتين ما قدستين إن ده إن أي كسر غير قاطان إن البرسنتاج كي يرين ترين أما بحين ترين إن بدل عبد الوهاب وإن بدل بان قاعد الله إن بدل بان مير والب عمر خي والب الله حضر الله مركا واحد جوابه كما هيسان إلا ولي واحد جوابه كمان نان هاي إنه اللي حيته وحوان دي لقبان وان صورنا ومويا يعني ما هذا لد ميرها ما كم خلنا مويا يعني وح ولي أنك نسوق علي أو أنا ما رتي إذا هذا دي واحد ساي ماشي كي هم اللغو حسابتهم كرو ما نان أرجوني إن قاب نوعية يا إمكا إن أوجشن فيس كده بقى يصير إن أوجلا قاران كدت كا ال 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 لقى سوق هذا يو مرك لقى فيه كل يقول كل كل يقول حل يا وحيد بده ده قريب مرك أفر دولار لقى لقى ديكو ميل بيد بده ليه ده ستة دولار ككل وحل لقى سوقية وكدها إن تدبروا محسنين ونعوية شو ده هذا يقول وحجر بحسن إني تنت قود ماشي اللي جوا ده وده استعجان يدك حوان كفلنا بيع مشتركيني وحوان كفلنا وين كانوا كلنا هوسودي and يوحى انت قربها وحين نوعي من هي الدولة دنو نكسوينا يا الله يعلم وسوى حين من دور حكا and وان قرتي هذا هكا عن كل عفو and وددي عديد and كلي and عن قلالة كسوان نقدانه and واحد شري بريهن ان اتسفر وقع لبحين السن جيدة een la shee een sidoo kale mashruuc badan aa ka fuliseen bal ka waran mashruucida aa ka fuliseen jiida een maxay mashruucdaasi kale yihiin qaab noocay oo fuliseen een kulliiba mashruucdu waxa weeyaan waa baadi doon biyo waa dugtayo een abaarti way soo noqonaysaa tigina meeso ilaa inta la helayo biyo xireenno iyo amarigag اللي هنا يكفلن تتكن أورا عادين كده قولوا مركي عبارة تماطو يعني مركا تان كفو كان كواسي هيد مكوات كور هاي سايو بنك اللوا يا الله قد من نوع الله قد من نوع الله وضع أو حتى لا يرد الله من الفتيسو يعني في كله صدح بلي وحلا قد يا دنا يعني قلبو لك يسوى سكدا يا فيليا يدو حتى لا ودحية سلح لي ينقوحة een waxa jira iyaguna mid qol cad ee laftiisa laga dhisaayo een waxa jira een iyaguna eelal aan filayn in dhawaan ay noo bilaabmaan oo xagga xadig iyo xagga een barigaba ah een balli hawshiisu waan ku jirnaa biyo xireen weyn een marka kuwaas baan u soo soconaa wixii daa iskuulada iyo uun dadka uun tagiya daktarka sinaxda ama siyaadka balli mataan kuwa mooyaane marka kulli waxaan aad u soconay socodkii noogu badnaana runtii wuxuu ahaa abaaraha taqulintii abaaraha ayuu ahaa en kulli en ada ka dhawaajiyay en abaar baan ayaa dalkii ka dhacday en inkastoo imi kaliga soo dooyay en gacan inteeleg ayaa ka geysateen abaarta wixii kasta ee awoodiyada hadda waanu dadaalaynay en ilaahayna waa nagu garab galay wax dhibaato oo dad oo dee ku dhintay ma jirin ee xooluhu waxay dee jileec bay u dhimanayeen iyo dee iyo balad la-aan iyo daaq la-aan bay u dhimanayeen kulli xoogaa xooluhu waay 150 waa intii gudaha ku jirtay iyo intii hawska sare jirtay labaduba waa waxafalaya inay baxeen n ilaahayna haddii aynan maamul helin aynu ku samaysano biyo xireenno iyo biyo dadka usoo saaro dee waxaaba ka baqaya 10 sanadood dabadeed haddii sidan kusii socoto in xoolihiiba inaga dhammaadaan oo ah haddana lafdhabarkii dhaqaalaheena iyo nolosheenaba marka wii jirin dadaalkii aanu galnay ilaahay waa nagu guuleeyey xagga guddiga abaaraha waanu la shaqaynaynay oo waxbaa nooga imanayay hay-ado badan baa meesha soo galay oo iyaguna wax bixinayay ilaahay xamdigii ilaahay xamdigii si wanaagsamaa nooga baxnay waxa la sheegay guddida abaaraha in aan aad saluugsanaydeen qaybtii idin kasoo gaadhay arrintan waxaa ka jira adaa deeg guddoomiyihii guddida sahan barwaaqa howlaha ilaa dhammaad ilaa bilow ka warhayay xaasha guddiga abaaruhu si fiican baynu la shaqeeyay si fiican baanu uga helaynay wixii dhaqaalaha ee loogu talagalay deegaanka si wanaagsan baanu uga helaynay marka waan maqlaa dee meel kulli cid wax sheegta lama waayey waan maqlaa laakiin annagu maanaan adag waan ku baxsannay hay-ado badanna way nala soo xidhiidhiyeen runtii si wanaagsan bay noola shaqeyn si wanaagsan baana wada shaqeynay hay-adda
anugu intaan ka warqabana si daacada ayay nimankaasi wax u waday. waan gartay maxamuud, waxaad tahay gudoomiyihii guddida saham ee saham barwaaqo, waxaad tihiin guddidiinu guddi mandate ka haysata beesha aad kasoo jeedaan, waxa jiray beryihii dambe arrimo istabayaaca oo beelaha dee keligiin aan ahayne laysku haysto habkii beelaha loo maamuli lahaa, weliba dhinaca siyaasadda oo dad badan oo ama cuqaalaha ahaadaan ama dad maxada caadi ahaadaan oo afka reerka ku hadla, maaha keliya beesha aad kasoo jeedo, iyana beelahaasbay ka mid tahay. Qaab nooceeya ayaa, maadaama guddidii mandate-ka ka haysatay beesha aad tihiin, qaab nooceeya ayaa u maareysaan arrimaha noocaasa? Waa runtaa ma jiri lahaa inay aad iyo aad isu dhexdaasantay arrintu, lagala kala garanayaa siyaasadda wixii la odhan jiray iyo wixii beesha la odhan jiray, wixii isdhexgaleen. Anagu waxaanu ku dadaalnay in dadku ay xaq u leeyihiin, qof walba xaq u leeyahay, ega xisaabta waxaa loo sameeyay in la kala galo oo qof walba meeshu isaga halkaasa haboon uu galo. Waxaanu ku dadaalnay markaa in qof walba halkii uu damacsan yahay uu galo, laakiin isagoon sheeganayn beel, isagoo qofa, isagoo gruub ama noqo ama koox ha noqdaan ama qof ha noqdaan, inay meesha ay doonayaan galaan, laakiin afkii beesha aanay ku hadli karin, ninkii kalena halkii kaluu doonaya isna galo. Taasaan ku dadaalay, ilaahay xamdigiina waanu ku najaxnay oo dadki way nala fahmeen in ninkii xisbigaa tegayaana uu tago, kii xisbiga tegayaana uu tago, kii xisbiga kala tegayaana uu tago. De waxay asxaabta loo sameeyeyba ahayd inaynu beelnimada ka baxno, aynu dee xisbiyo noqonno, si waxaad moodaa inaanay taasu inoo taabagelin oo aanay dadkii ka korahayn inay reer hebel yidhaahdaan ama reer hebel wax ku doontaan ama reer hebel wax ku samaystaan. Tiiba taasaa dhibaatadii weli dalka taalla oo waa dal wax caama weeyaan, laakiin anagu waxaanu ku dadaalay dadka inaanu u sheegno, aanu ka daadicino in qof walba xaq leeyahay, qof walba xaqiisa muwaadin ahaan halkuu la marayo ayuu jiro, halkuu moodo inay dani ku jirto ama halkuu moodo inay hagaagsan tahay ama halkuu moodo inay horumar keeni karto inuu raaco, laakiin aanu qofka kale ku ceebayn, ku canaanan, u cid sheegan oonu ku cid sheegan. Taasna way noo suura gashay. Wallaahi markaa dhibaato weyn anagu xaggaa kama qabno oo qof walba waxaa nunid halkii aad marayso mar, laakiin haa, wixii afka deegaanka annaka u egman annaku baa ku hadlinaa, ku hadli karnaa, laakiin qofkii kale halkuu doonayo wuu la mari karaa, rayigiisa iyo mabdigiisa ama koox ha noqdaan ama gruub ha noqdaan, saxbi u yihiin. Intaana waan ku nitaxnay ilaahay uu suurageliyay. Waan gartay, haddii bilaabo ay dhacdo qaab nooceeya ayaa u gashaano haday bilaabo dhacdo? Kulleybay de in dadkii laisusoo dhaweeye mar walba waay meeshay ku jirtaa oo dadkii inta loo yeeray war maxaa jira oo halkii wax ka yaqaldan yihiin. Dadkii in laysu sulux hadiyo goor laga dhex abuuraana way haboon tahay. Anagu taanu hadiyo goor samayna u ataa inaanu arrin kacsan dejinno oo nulaaha waa sidaa maahay ka daaya. Waa arrintaasu maanu hawdi adiyo goor anagu ku caalijnaa waxa. Dadkuna inta badan way noo dhaga nugul yihiin. Waan ugu mahadnaqay aad iyo aad. Waa arrin wanaagsan. Idinka kolle madax dhaqameedku dee waa qeyb ka mid ah habmaamulka beelaha, idinka iyo madax dhaqameedka qaab xiriir nooceeya idinka dhexeeya? Runta xiriir wanaagsan waa naga dhexeeyo. Dee waxaa bara madax dhaqameedku waa dadka matalaya iyaga laftoodu, markaa waa inaanu wada shaqaynaa oonu is ogaanaa oonu dee wixii jiraba ka wada tashanaa, waanunu samaynaa sidaa runtii. Waan gartay. Ugu dambeyntii, iyadoo xilliga afurku uu dhow yahay oo aan maaragtay wareysigan aan dee xilli kadisaa kaa qaadayo, waxaad arrinta ugu muhiimsan ee haddeer wareysigaygani uu ku jihaysanaa waxay ahayd wadada cad sidii qaadhaan loogu heli lahaa, maxay tahay kelmaddaad adoo wareysigan ka faa'iidaysanaya aad halkan u marinayso dadka ama qurbajoog ama qolqojoog iyo dadka muxsiniinta ee danaynaya in wadada cad ay hore usii socoto dhismeed? Cabdiwahaabow, dadka muxsiniinta ee danta guud, waxaan waa dan guud, wadda waa dan guud, dhakhtar waa dan guud, wixii dan guuda dadka muxsiniinta ee daneeya ee reer Soomaaliland mid walba waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan dantaa guud ee aan ku dhex jirno ama hawsha aan ku dhex jirno wadada cada. Dadka qurbajooga ana waxaan leeyahay, dee wuu idinku raagay qaadaankiiniye
qaadankiini soo bixi oo soo dadaala si hawshan loo dhammaystiri karo. Annakuna dee waan dadaalnay inta kulli gudihiina waan ku noqonayahay oo dee halkaasna hawshii waa laga wadaabaa marka inaanu baamushtirkii iyo intii kale ee nala wax nala qabanaysaba aanu dee wax weydiisano oon hawshii dhammaystirdo ayaan taladayadu tahay. Xukuumadda maxaad iyana kelmadeedii xukuumadda muddadan aanu imika hawshan oo kale waa dan guud, waa dantii wixii ay dowladda qaban lahayd oo waxaan maanta qabanayna. Runtiina waxaa wadaa guddida iyadan lagu inaabay u samaysan inay dowladdu wixii ay qaban lahayd u qabato. Marka waxaan dee dowladda ka rajaynaynaa inay kaalinkeedii soo buuxiso oo ay kasoo qayb qaadato sidii ay kuwii horeba uga soo qayb qaatay, wejiyadii horeba ay kasoo qayb qaadatay, inay wejigana kasoo qayb qaadato ayaan dowladda ka codsanayna. Dhegeystayaal, intaasi waxaa ku dhammaaday guud ahaan wareysigii aan ula yeelanay guddoomiyaha guddida saha barwaaqo Maxamuud Muuse oo isagu ku sugan dalka Norway, taasoo uu nooga xogu ramayay guud ahaan dhismihii wadada cad halka uu marayo iyo guud ahaan siyaasadda iyo waxqabadkii ay ka geysteen abaarihii dhacay. Dhegeystayaal, wareysiga mid lamid a intaan ku kulmi doono waa Bahdi Toga Hero oo idinla amaana alla iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.